bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawa ka yanan. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib howlgallay ka sameeyeen Muqdisho duuleedkeeda. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo sanadkan ay dhaceen in ka badan 8,000 arday. Dagaal beeleed dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo tan iyo maanta ka socda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Madobe oo sheegay in muddo sanad ah uu dhufees uga jiray dowladda Soomaaliya isagoo shaaciyay shirki dhuusamareeb 3 la soo xiray markii la ogaaday in ay tagayaan. Ururada bulshada rayidka Soomaaliland oo madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay siidaynta milkiilaha Stan TV muddo hargeysa ku xiran. Ciidamada Puntland oo garow ku qabtay dad gaaraya 200 oo qof oo lagu eedeeyay falal amni darro. Maxkamad ku taal magaalada Baydhabo oo xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka duuriya. Iyo weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay waddanka Tunisia. Madgal ku cel. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeen axad taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 9aad sanadka 2020 caa waxa ay noo waramay wariyahiina Cabdi Sattar Xaaj Cali aad baad u mahadsantahay Yunus Duran Cali habeen wanaagsan warkii oo dhan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duuleedkeeda. Faahfaahinta waxaa dhameystiraya Yunis Duran Cali. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal saacadihii la soo dhaafay ciidamada amniga gaar ahaan booliska ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah Muqdisho. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadaha kala ah Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha iyo deegaanka Ciilasha Biyaha. Intay socdeen howlgalladani waxaa lagu soo qabtay sida la sheegay xubno ka mid ah hal shabaab oo gaaraya 23 qof iyo waxyaabo qarxo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saale Xasan Cumar ayaa ka warbixiyay howlgalladan iyo mid ka mid ah dagaalamayaasha hal shabaab oo xalay ciidamada amniga ay ku dileen degmada Yaqshiid. In la fuliyo ilaa iyo 4 ee howlgal oo ka baxsan 2 howlgal ee ugu dambeeyay oo xalay ee magaalada Muqdisho laga fuliyay 4taas howlgalna waxaa laga fuliyay ee Xoosh oo degmada Wadajir ah ee Ciise Cabdi xaafada loo yaqaan degmada Dayniila ee Ciilasha Biyaha oo duuleedka magaalada Muqdisho ah suuqa xoolaha oo degmada Hiliwa ah 4taas howlgalna waxaa suurtagal noqotay oo ay laamaha amniga ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan 23 dhagar qabayaal ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab kuwaasi oo watay agabyo ay damacsanaayeen in ay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed kuwaasi oo isugu jira waxyaabo qarxay iyo gawaari mootooyin iyo gawaari kale isugu jira intaba kuwaasi oo guud ahaan hadda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga qaybahooda kala gidisan waxa habeenkii xaliyaha 3 iyo barka saqda dhexe ee xilliga salaada subax ay ku soo dhawdahay ee ciidamada amniga ay ka fuliyeen howlgal ee degmada Yaqshiid ee waaxda Horseed ee agagaarka suuqa loo yaqaan suuq bacaad ee wada jid cada ahaa oo ay isticmaalaan gawaarida shacabka inay halkaas ku aasaan miino si ay subaxdi markii la gaaro dadka shacabka ay ugu dhibaatayaan waxayna ku guuleysteen inay halkaas ay ku dilaan
mid ka mid ah dhagar qabayaashi halkaas ku aasay miinada waxaana halkaas ku baxsaday laba oo asiga la socotay oo laakiin xugtooda lahaayo laamaha amaanka sidoo kale habeenka xalay ahaa xilliga salaadda cisho markii laga soo baxay agagaarka isgooyska sayidka ah waxaa laga warheelay in halkaas miina la dhigay waxaana halkaas nasiib darro ku dhaawacmay saddex qofood oo shacab ah magalada muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanayay qaraxyada nooca miinada ah ee lagu aasay wadooyinka magaalada shalay muqdisho waxaa ka dhacay laba qarax oo ah nooca miinada dhulka lagu aaso kuwa uu geystay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale ciidamada amniga ayaa isla xalay agagaarka suuqbacaad degmada yaqshiid waxay ku dileen qof la sheegay inuu aasayay miino wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo sanadkan ay dhaceen in ka badan 8,000 oo arday hanad maxamed karaama ayaa faahfaahinta inoo haya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 kaasi oo dhowaan dowladda soomaaliya ay qaaday wasaaradda ayaa sheegtay in sanadkan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ay u fariisteen 33,727 arday oo ku kala sugan gudahan caasimada dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka natiijadii maanta ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka ayaa waxay ku sheegtay in sanadkan ay gudbeen arday gaaraysa 25,777 arday halka ay dhaceen arday ka badan 8,000 oo arday sidoo kale waxa ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda soomaaliya natiijada kala sareynta iskuullada iyadoona 5 arday ugu sareysa imtixaanka ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka jubbaland mid ka mid a howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ayaa warbaahinta u akhriyay natiijada tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 14 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 52,777 waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35% wiilasha imtixaanka u fariistay guud ahaan waa 52,117 waxaa baastay 15,776 wiilal 9,400 gabdhana way baaseen waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.9% gabdhaha waxaa haray 3,319 guud ahaan ardayda dhacdan oo 8,550 shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir jubbaland tirada ardayda waa 991 waxaa gudubtay 987 arday waxaa ku dhacay 4 arday oo u dhiganta 77% guud ahaan galmudug tirada ardayda waa 2,020 oo imtixaanka u fariisatay waxaa gudubtay 1,987 arday waxaa ku dhacay 37 arday tirada guud ahaan oo ah 74.31% boqolkiiba gobolka banaadir imtixaanka waxaa u fariistay 25,449 arday waxaa gudubtay 17,576 arday waxaa ku dhacday 7,873 arday wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa sheegay in 6 sano ka hor markuu bilaabanayay imtixaanka dowladda uu aad u badnaa baaska ardada balse iyagu ay wax ka qabteen arrintan 34,000 marka waa arkaysaa 4,000 wax ka tegay wax ka yar oo 34,000 maraayo sida u kobcaayo imtixaanka geladiisa iyo ku qanacsanaashadiisa dhinaca kale waxaa arkaysaa ardada haddaa fiirisa sida imtixaanka loo baasay waxaa arkaysaa markuu bilaabanayay in baas ku badnaa dhuudhuujis sanad walba dhuudhuujisaa ku socday waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu maraayaa oo mataqaanaa qiyaastii 35 ah markii la bilaabayay 97 ay ahayd dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiya muxuu ahaa high schoolka oo dhan dugsiga sare oo dhan fasalka 9aad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid 18-kii bishii julaay ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda soomaaliya ay bilowday qaadista imtixaanka oo si wada jira looga fadhiistay deegaanada maamulada jubbaland hirshabeelle koonfur galbeed galmudug iyo gobolka banaadir imtixaankan waxaan ka soo muuqan ardayda maamulka puntland oo horey maamulkaasi u diiday imtixaanka dowladda inay galaan
dagaal beled dhimashii dhaawac sababay ayaa tan iyo maanta ka socda deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud xilli gobolkaasi ka soo cusboonaadeen aanooyinka qabiil Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo waramay magaalada Cadaado dagaal xoogan u dhaxeeyay maleeshiyada dadka deegaanka ayaa ilaa maanta ka socda gudaha deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud walaaladii ayaa radio Kulamiye u sheegay in maleeshiyada dagaalamaya ay isku adeegsanayeen hubka noocyada kala duwan isla markaasna dadka deegaanka Xanaanbuure ay bilaabeen inay barakacaan maadaama dagaalku culus yahay bilowgii dagaalkan maanta ayaa dadka deegaanka u sheegay inuu yahay mid teel-teel ah isla markaasna aan xoogreyn laakiin dagaalku xoog soo bilowday gelinka dambe ee maanta isla markaasna qasaare kala duwan oo ka dhashay hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhintay dagaalkaasi halka laba kale ay ku dhaawacmeen halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in qasaraha ka dhashay dagaalkaas u dhexeeya laba milishoobleed ka intaas uu ka badan yahay dadka deegaanka ayaa sheegaya in wali caawa dagaal uu ka socdo tuuladka magaalada isla markaasna hadda la iskala baxay gudaha magaalada lagana cabsii qabo in uu sii xoogaysto dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka halkaasii wada dega baqiya nabadeed ayaa loo jeedinaya dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Xanaanbuure waxaana soo taraya dadka baqiya u jeedinaya dadka halkaasii ku dagaalamaya gudoomiyaha gudiga habargudaha oo saafeed ka soo saaray dagaalka ka socda deegaanka Xanaanbuure ayaa dalbanaya in dagaalkaasi si sharciyad ah lagu joojiyo waxaana madaxda ugu sareysa gelmada uu ka dalbaday in halkaasii ay ku baxaan isla markaasna ciidamada halkaasii eegayaan si ay u kala qabtaan dadka walaalaha ay ku dagaalamaya inta badan deegaanada hoos yimaada deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud maamulka gelmada ilaa haddaba wax kama soo saareen mana jirin wax ciidamada halkaas la geysay oo kala qabtaan dadka ku dagaalamaya aagaasi in mudaha ay dagaalku u dhaxeeyay dadka deegaanka ku soo laabtay deegaanka hoostiga deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud mana jiraan wax xal rasmi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda maamulka galmudug u raadiyeen wax gaadka dhan ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka galmudug Xasan Axmed Maxamed radio Kulmiye Cadaado madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in muddo sanad ah uu dhufays uga jiray dawladda Soomaaliya isaga oo shaaciyay in shirkii dhuusan Mareeb 3 la soo xiray markii la ogaaday in ay tagayaan Axmed Maxamed Ibrahim ayaa dhameystiray faahfaahinta Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudigiisa joogtada kadib markii lagu casuumay inuu warbixin ka horjeediyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ugu horeen sheegay in dalkeena Soomaaliya uu u baahan yahay badbaadin iyo in laga wada hadlo masiirka ummada Soomaaliyeed aan soo jeedinayaa waxa weyn dalkeenu badbaado u baahan yahay inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi aan wada hadalno waa aan heshiin maxay markaa u baahan tahay waxa weeye cid kasta oo kolka siyaasadan dalkan maanta jira shaqo kulli inta laysu wada yimaado in la tashado tala waa nabad waa nabad waana nolol waa waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasul la sameeyo wax laysu quuro laysu ogolaado fikirka iyo talada la kala qaato oo ay noqonayso tanaasul laysu sameeyo run laysu sheego sharcigana lagu dhaqmo waa furaha heshiiska iyo nabadda weyn waxaan leeyahay maanta xamar oo joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aad si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa shaaca ka qaaday in muddada sanadka ah ee laga joogo dib u doorashadiisa uu magaalada Kismaayo dhufees kaga jiray dowladda Soomaaliya iyo dadka ay u soo dirayso sida uu hadalka u dhigay doorashaan galay sanadba hadda ka soo wareegtay dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka waxaan wax badan kala hadlaynay soo dirsada korjoogayaal doorashada anaga xaq u leh Jubbaland baa iska leh charterkeeda iyo dastuurka federaalka uu qorayaa isaga aan u hoggaansano taasi waxay keentay madaxday iyo dhagaadeeg badan oo dowladdii xaggeeda nagaga yimid gaadheena ilaa xad dagaal meelo badan saameyn ku yeeshay in uu ka dhaco oo siyaasadeed oo aad garan kartaan inta la isjiidayay inta ay tahay waxa igu dambeysay weerarada muqdisho doorashadii ka hor intii ka dambeysay dhufays baan ku jiray waxaan lahaa balcidda kuwa tumaadiyay dowladda lagu soo dirsaday iska celi adiguna iskii jiyo nimankaasi yaa iska leh waad garan kartaa marka maanta inaan muqdisho imaado hal sano kadibna dagaal dheer iyo dhufays lagu soo jiray waxaan ka hadlaynaynaa ay ahayd dowladda Soomaaliya taymkaas dheer iyo culayskaasi wuxuu gaadhay in waddanku intaadan inteen la kala maqnaado taladii ay baahdo
burbur iyo kala tag wax badan oo sabab u noqdo marna ma aan diidin dawladda Soomaaliyeed marna ma aan diidin roolka ay leedahay marna ma aan diidin waxa uu dastuurku siinayo inay qaadato Ahmed Madobe ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadda Dhuusamareeb 3 kolkii ay doonayeen inay tagaan la soo gunaanaday taasina ay keentay isaga iyo madaxweynadani inay ku shiraan magaalada Garoobe iyadoo cudurdaaradii weli la iska qancinin xillada kalena ay iska jiraan ba shirkadda Dhuusamareeb la isugu tagay madaxweynaha ayaa ilaamiyeen ma aynan noqon inaan tago asbaaba la wado yahay oo jiray sidii ma tagin markii dambe waxaan qaadanay inaan tagno xilligii loo ogaaday inaan tagayna waa tii shirkii la xiray xaaladii caafimaad ee u jiray baan ka soo noqday garow aan soo tagnay waxay noqotay in codsi ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda inuu yimaado garow oo halkaa ku wada hadalo arintaasi ma aynan noqonin sax sababtoo ah madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynaha jamhuuriyadda tabasha jirtay xabar baan shalay ugu yeelay mayna imanin oo samareeb ay igu yeereen waan u tagay anaa tagay mayna imanin garow waan hadda ugu tagay anaga ceeb nooga jooma ka waxaanu qaadanay inaan anagu madaxweynu nidaano waxaan imanaynaa xamar anaga ku imanayna halkaas aan ku shireyna iyadaan isugu tagayna waxaan u talaazulaynaa wax kasta oo lanaga tabanayaan inaan ka dhow baxno waxaan tabanaynaa inaan cadhuufta dib u noqono taasaa keentay sababta xamar aanu nimid shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay Master Madobe in ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo in loo yeero madaxda kale ee maqan si aysan shirka u noqon saddex walaalo ah oo shireysa Saciid iyo Axmed iyo Shirba la diiday waxaan ilaahay shalay dhusabareeb shirki ahaa diidmadu ay ahayd noomaa ka maqnaa inaan anagu saddex hadalay intaan shirka hadho aan xamaataan oo tilaadaan arayaday saddexdii qoyska ahayd baa hadalay wax shireysa masiirka iyaga ma ka talinaayo warkaasi war kala waay taas inaanan shir intaanu galo saddexdayadu communique soo saaro nooca doorashada ka soo hadalo warqad kale aan soo saaray waxay macna tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinkaga iyo waxooda waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayn madaxweynuhu waan joogaynaa xamar waa la yimid cidka wax xigto madaxweynu marti waan ku nahay intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa xamar saaxiibadana ha loo yeedo haddaan wax kala toonayna aan wada hadalo labada aqal ha la isu keeno golaha shacbiga ha la soo reebo meeshu ismiilku ku socdo dib ha loo soo celiyo aqalka sare ha loo geeyo hore ha loo jiido ha la wada hadlo dadka siyaasadani ay ka dhaxayso kulligood goobta ku wada hadlaan ugu dambeyn axmed maxamed islaam madobe madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa afka ku ballaariyey in ciidamada dowladda ay geysay gobolka gedo ay iskaga soo dhawaadeen isaga iyo madaxweyne farmaajo dhowaana la soo afmeeri doono arrintii galana insha allahu iyo wixii jubbaland aan tabanayno madaxweynuhu madaxadeeg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan ilaa anagu sheekh xuseen farmaaniin oo keligaya eedda qolo keliya ma saarayna wixii lanaga tabanayaan diyaar u nahay inaan aqbalo waxaan tabanaynaan rabaa inaan naga dowbaxo arintii gobolka gedo guddi baa ka hadlaysay waxaan rajaynayaa intaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oo dowladda wax isla gaarayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaarsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo codkaas dhegaystayaal wuxuu dambeeyey warkii wariyaheena axmed maxamed ibraahim ururada bulshada rayidka Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland kala hadlay sii deynta milkiilaha Astaan TV oo muddo ku xiran magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo warramay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay ururada bulshada rayidka ah xarunta madaxtooyada Soomaaliland sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame qoraalkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada hadleen sidii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada looga qaban lahaa Soomaaliland sanadka soo socda madaxweynaha ayaa ka codsaday ururada bulshada rayidka inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka sidii ay uga qabsoomi lahaayeen Soomaaliland qoraalkan ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu bulshada rayidka ugu hambalyeeyay iyo qaabka ay ula shaqeeyaan xukuumadda iyo horumarka ay ka geysanayaan deegaanada Soomaaliland wararka ay helaysay idaacadda kulmiya ayaa sheegaya in gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac uu xariga mulkiilaha Astaan TV iyo sidoo kale Universal TV kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ayaa la sheegay markii uu cadimanaan ka codsaday in la sii daayo xuuto in maxkamad
xaafadaha Soomaaliland ay u taala arintaasi oo aanay xukuumadda soo gaarin isla markaana ay sugi doonaan waxa maxkamadda Soomaaliland oo dacwada mulkiilahaasi ay taalo ay ku go'aamiso dacwada ay ku soo gaan xeer ilaalinta iyo sirdoonka Soomaaliland waa markii uu horeeyay ee kulan noocan ay yeeshaan urrada bulshada rayidka iyo madaxweynaha Soomaaliland iyadoo lagu jiro xilli doorasho isla markaana bulshada qaybaheeda sida saxaafadda iyo haweenku ka cabanayaan xarig loo geystay iyo sidoo kale haweenka kootadoodii ay laaleen golaha baarlamaanka Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa ciidamada Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabtay dad gaaraya 200 oo qof oo lagu eedeeyay falal amni darro Umar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinta ino haya Hawlgalladan oo ahaa kuwa xiriir ayaa ciidamada amniga maamulka Puntland ay ku sugan magaalada Garowe waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi iyadoo talaabada hawlgalladan lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayo saraakiisha lamaha amniga oo ka qayb galay hawlgallada ka dhacay magaalada Garowe ayaa sheegay in talaabada ay tahay mid lagu la dagaalamayo kooxaha falalka amniga darida caasimada ka geysta taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaama ayaa shir jiray oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska magaalada Garowe ka warbixiyay natiijooyinkii ka soo baxay hawlgalladii ugu dambeeyay ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland waxa taliyaha uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay in ka badan 200 oo qof ay ku soo qabqabteen hawlgalladaasi waxa uu sheegay in loo kala saarayo dadka lagu eedeynayo in dambiyada falalka amniga darida ay geysteen hadii kuwa kale lagu waayo dambiyada loo haystana la fasixi doono waxaan sameeynaa hawlgallo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay dadka magaalada amnixumada ku haya iyo kareesiska ka dhaca magaalada waxaan la dagaalamaynaa dambiyada ay magaalada ku hayaan wax badan baan ka qabanay insha Allah wali waa wadnaa dad badan oo gaaraya ilaa 200 qof aanu qabanay dadkaanu qabanay waa dad dambiyada u saaxiiba xogtooda hore booliisku ahay ay kaydsanayd iyo kuwa intaanu shaqeynaynay aanu ogaanay inay yihiin dadka magaalada dhibaateeya oo u badan dadka loo yaqaano Bulcad Mobile iyo Robery kale oo ka xog badan oo magaalada furta kuwa gaadiidka wax ku furta iyo kuwa tooray wax ku furta iyo kuwa hub wax ku furta iyo kuwa iyagu dafa inta way isugu jiraan waxaan ciidamada uga deynaa inaan magaalada xaafada laga dhexridin xabadu xaraam bay ka tahay in magaalooyinka laga dhexrido xabad furin baa loogu talagalay cadu baa loogu talagalay maalmihii la soo dhaafay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ciidamada amniga waxa ay ka sameeyeen magaalada Garowe iyadoo dadka deegaanka ay soo gudbiyeen cabashooyin ku aadan furashada mobilada iyo dhibaatooyin falal amniga dari ah oo kooxo gaar ay halkaas ka geysanayeen Maxkamad ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa xukuna ku riday dad lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha amniga dooriya. Ahmed Saadiq Yaro ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo. Maxkamadda racfaanka gobolka Bay ayaa maanta xukuna kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal loo heesto in magaalada Baydhabo ku dhex sameeyeen waxyaabaha amniga dooriya isla markaana ay ka iibinayeen dadka eedeysanayaashan gacanta lagu soo dhigay oo lagu kala magacaabo Xasan Maxamed Ibrahim, Cabdifitaax Muuse Maxamed iyo Maxamed Xasan Yuusuf waxa lagu soo eedeeyay inay sameeyeen waxyaabaha amniga dooriya xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Bay Muqtar Cabdiqaadir Xuseen ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabka loo soo qabtay iyo xukunka lagu riday. May baa ku goxna garsoorka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee booliska oo haldinaya oo iskiirin in dadka maandooriyahan isticmaalayaan oo ciyaalka jiilka tah koro doonayo ka halaayaan in la ku qabada si Ilaahay ba sheegay may buu xaaramo si rasuulka sheegay xaaramo diinta tiitana ku xaraamsanta geelkana may diyaarin ahay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bay in uu burburiyo qamradaas inta lama taaytay waana tan isin hata aragaha ay tan tiis burburinta tiye hata diyaar leeyahay hata la burburiyay may baan ku mahadnaqaanay Ilaahay subhanahu wa ta'ala us onniy garab galay in una xeelna dad ka sameeyeen in dad kale ku gadaayba intuu aragno waan haqoodan xafiiska xadigna yoon xafiiska la xadiki xukuma ka dhii xukun cadaaladeeda xalay kadib waxa la hadlay warbaahinta Cabdiqaadir Macalin Cali oo ah garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Bay diintana maybu waa adinu diinul masalihu wal al wal ummatan dabaata in sheenow anilu ku dhoorsada wali oo faa'iideen sheenow anil lahajiidu marka kullu muskirin haram wa rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wal an wal oo haram aw wal shariicada islaamka ka banaawtan ma unina dad muslimiin aw an mujtamaaga mujtamaa muslim aw anilu ku dhoor waxyaabaha dhabaatayow waxyaabaha jiilka usub oo hata barbaara wanili maana dhabaatay oo lagu dhooru dadkan dad ka fasaadiyayeen mujtamaaga fasaadiyayeen si siin arago haytan
ضروريات الخمسة ما يكون مدى عقلقة وكون مدى والان والعقلقة دوريو من دوريو وفكوه بهام باستعمالون نقض ماي والوسكو دور سلام الله هل شيء كان نقضي معنا والدي والدين تا والاليسة كان نقضي خلاص لان قد دعي مجتمع في السادية سبب كو مسكي حديث موقنت شراء اسلام كان حكومة ما يكون قبته حديث سوما اساسا من دوري سينية مسكي حديث موقنت والقل واليسه الله حتى معنا ان اللي كفولي حكومة شيء ما دام مسكي حديث كسس من دوري مركز اساس دارتي ما يبقى اذن كما حنا غاني مرلمان مسجد هاد ummati maran ee dadka goobadi booliska gooray xeer ilaalinta gobolka bay ayaa digniin u dirtay dadka kale ee iyagu ku howlan sameynta waxyaabaha maanka dooriya ahmed abdul qadir yaro ahmed sadaq radio kulmiye bay dawo aad baad u mahadsantahay ahmed sadaq yaro halkani way daacada kulmiye ee magaalada muqdisho wararkii dibadda ayaa ino soo socda mid ka mid ah saraakiisha booliska ayaa ku geeriyooday halka mid kalena lagu dhaawacay weerar mindil loo adeegsaday oo ka dhacay waddanka Tunisia sida ay ku waramayaan ilo dhinaca amniga ah weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xeeb ku taala dalkaas oo la yiraahdo Sosis waxaana weerarka ka dib la toogtay ruuxii mas'uulka ka ahaa weerarkaasi loo adeegsaday mindida isla xeebtan ayaa 2015 waxa ka dhacay mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee soo mara dalkaas oo ay geysteen kooxaha argagixisada ah sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha dalkaas waxaana weerarkaasi ku dhintay 38 qof oo u badnaa dalxiisayaal ajaanib ah falkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo laba maalmo un ka hor la soo dhisay xukuumadda cusub ee dalkaas waxaana durbaba muuqanaysa in halis amni ay wajahayaan dalxiisayaasha shisheeye ee dalkaasi imaanaya gudaha warkii habeenimo oo kala socota idaacadda kulmiye dhageystayaal waa naga intaa